kulan ay iska kaashadeen wasaaradaha caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo tan maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi. Kulankan ayaa ahaa mid lagu tababarayay shaqaalaha xarumaha caafimaadka sida gaarka ah loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee ku yaala maamulkaasi Jubbaland, iyadoona dhammaan xubnihii ka qaybgalay kulanka la faray in wax badan ay ka faa'iidaan. Tababarkan lagu baranayo sida loo daweeyo cudurka qaaxada iyo isku xirka xarumaha caafimaadka sida gaarka ah loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo wixii uu ku saabsanaa. Meel xun buu maraya, hadda TB-du maraysa. Anigu kulliba hadda ma hayo, laakiin waxaan dareemayaa inay aad u xun tahay TB-du oo magaalada ugu baahan tahay. Hadda dadka kama horeeyaanba, TB-lagama horeeyaba. TB-a tan lagama laha, HIV-ga iyo waxaas laga fikiraya, iyo corona iyo malaria. Isbitaalkaas malaria bal wale iyo bac cudur la yiraaho muxuu ahaa malaria cudurkaa waa isheegay ya ya tyfoid aa wakaas malaria tyfoid waagi hore anaku waxaad ma aqoonin ba waxaad soo baxa weye marka waxaa idin rajaynayaa inaad xiis saartaan. Mid kale waxa weeye haddaad wax akhrisanin buugta aadan daabacanin, haddaad wax garan weyd aad ninka kale weydiinin, waxaa ma faadaysan mashiinba tagaanaysa. Waxaan rabaa inaad tiraaho war calaamada ninka TB uu qabaa daawaan siiyey, kanaan siiyey, kanaan siiyey, isma bedelaya maxaa dhacay. Waana ogaataa, waanaad ninka takhtarka weydiisaa maxaa dhacay. Waanaad buug soo qaadataan, buug yar raajid oo la qeybiyo, akhriya markaad iminka joogtaan. Haddaa garan wood qofka weydiiyey kula joogo iyo akhri dheh. Waxaa ka wadaa wax faa'idaysta. Meeshaa tagaanina waxaa kor u socda, kor u socda. markaas wax waa laydin qaban karaa, laakiin kor u socon weeyaan wax laydin qaban kara maalam. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.